waxay doonayaan waxa weeyaan laagahii musuqmaasuqa ayay doonayaan hargeysadii xashiishka lahayd bay doonayaan diriinishadii qarmuunaa bay doonayaan waxay doonayaan hargeysadii qashiqubka ahayd waxay doonayaan bloggyadii la habeeyay waxay doonayaan danahoodii gaarka ah runtii oo socon waayay gaar ahaan xisbiga kulmiye oo maanta ay ku soo socoto doorasho marka lacagii faraha badnaa ee laaluushka ahaa ee dadka codka lagaga iibsanayay iyo dantii guud ee la musuqmaasuqayay si ay u helaan ayay doonayaan inay runtii cabdikariin soon or later amba hadhowaato amba hadheeraato intaan doorasho la gaarin cabdikariin meesha in la dhaafiyo la doonaya ogeyaa dawladda hoose ayaa wuxuu kelmadiisi ku jirtay xisbiga waanu nadiifno qashin baanu ka nadiifnay oo qabri baa lagu iibiyaa kama ganacsada qabriga laakiin meeshaasi sayid xoolaad ahayd saaxiibkay barqad runtii lama jeclayn inuu maayarka kelmadaha u mariyo saxaafadda waxaan ka jeclaan lahaa inuu telefoonkiisu haye la hadlo waxa maanta runtii ka gobol marooda jaxaan xisbiga mucaaradka wadani aan saxaaf ahaan isugu kiin yeernay inaanu ishii maalmahan dhowid ka taagnaa gobolka marood jeex caasimadda hargeysa gaar ahaan xisbiga basuuqa la yidhaah gobonnimo basuuqa la yidhaah waaheen oo dad dan yari labadaba ay ka soo cawdeen inaanu kelimaadkan idhaahno awalan horta ilaahay ba subxaana watacaala mahad leh waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo halkan dhowr kelmadood dhowrkaa kelmadood ee ka gobol ahaan aanu leenahay waxa hadlay niman xildhibaanaa dowladda hoosaa nimankaa runtii rasaas badanna waa lagu riday xarigna wuu ku dhacay nimankaa runtii hal baan leeyahay nimankaa xildhibaanada halkan leeyahay waxa weeyaan soomaalidu waxay tahay muxuu sheeg sixir ka daran kamay hadal dadkii xabadda nooloo lala dhacayee dhaawaca jiidanayay leenka booliska ee ganacsadayaasha manaxaankaa ee daalimiinta ee dhiigga ummadda ku macaashay laga iibiyey ee loo xaday kamay hadal xeradhifta oo loo xoog sheegto cagaf la geliyey kamay hadal garoonkii dhalinta ee caruurta ciyaaraysa cagafta la geliyey kamay hadal gantaalaha xeradii ciidanka ee gantaalaha la odhan jiray isla ninkan ganacsadaha ee dhiigmaratada laga iibiyey kamay hadal marka afartaa goobood oo afartuba ay yihiin deegaanka ay u hadlayeen ay runtii ay lahaayeen waanu la damqanaynaa oo la dareen baanu nahay ay afartuba ku yaalaan afartaa shacab kamay hadal afartaba waxay sheegeen markii la weydiiyey inay dowladda dhexe ku shaqo leedahay sababta markaa runtii juun ay uga hadleen ama ay uga hadleen xarunta juun loo dhisayo waxaan qabaa inay ahayd baroorta orgiga ka weyn halkaa iyada kulley ku fogaan maayo shacabka su-aashaan weydiinaya waxay tahay maxaa afartaan ay ugu hadli waayeen halkana ay uga hadleen waxaanu runtii ka gobol marood jeexaan aanu runtii shir la yeelanay qolada guddiga ee maamulaysay ama runtii maamulka oo ahay dadkaa danyartaa ee laga rarayay meeshaa xisbiga laydhaha amba gobonnimo waxay noo sheegeen in marka hore dowladda hoose ku heshiiyeen in afartan mitir oo isku weera laga dhiso xarunta deegaanka xarunta dowladda hoose ee 26 juun laga maamulayo kadibna markii dambe ay dowladda hoose isfidisay ay noo sheegeen waxaad se moodaabay nagu yidhaahdeen sida iyaga afkooda ay nooga sheegeen in wax kala soo dhex galeen waxaa iminka go-aan ka soo baxay kolley wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo waa la joojiyey baan maqlay runtii waanu ugu hambalyeynaynaa hadday ka damqasho tahay inay run ay ka tahay xukuumadda inay u damqatay dadkaa danyartaa oo halkaa ay isidhaahdeen bal ha ku sii qanacsadaan aad baanu runtii ugu hambalyeynaynaa laakiin horumarka degmada iyo in la qurxiyo iyo in guri loo dhiso oo lagala simo degmooyinka magaalada kale ee runtii iyadaba dee ay la midka yihiin in laga hor istaago runtii ma jeclin taa iyada dhulka iyo murankiisa intaasaan kaga baxayaa waxaa kalen ku darayaa uun xogayaha dowladda hoose ayaa wuxuu kelmadiisii ku jirtay xisbiga waanu nadiifino qashin baanu ka nadiifinay oo khabri baa lagu iibiyaa waxaan leeyahay xogayaha dowladda hoose dadka gobta ee xariirta kama ganacsadaan khabriga laakiin meeshaasi sayid xoolaad ahayd caanaa lagu iibinayay xoolaha lagu iibinayay qudaartaa lagu iibinayay meeshaasi runtii kelmadaasina kelmad aflagaade iyo gafba ku aabahayd dadka halkaa deganaa qolada waaheen iyagana runtii sidoo kale waxaanu leenahay un dowladda hoose iyo dowladda dhexe labaduba ha u xaqsooraan il naxariislana ha u baadhaan dadka iyagaa maamulo iyagaa ilahay kala xisaabtamayaa waxaa halkan runtii kelmad yaroo kaftana aan u marinayaa saaxiibkay barkhad oo runtii isku xisbina aanu nahay xildhibaano ah ayaa waxaan runtii anu shakhsiyan aan la jeclaysanin kelmadda runtii maalintii dhoweyd ee jimcaha ayadu hadlay
إري ورنتي صاحب كي عبد الكريم حموجة أو مايرة وأنا مش سنة هاي دتك حلقي برخت قات كيد دتك يسكرب تاجي إنه صوب حرنتي سامي تبدن كلها بعبد الكريم ها مركها إنه برخت رنتي آدي آد رنتي ومايرة أي صاحب كنيهين أهل كنيهين إنه رنتي ويرر ما تعلين ويرر دحصون وكدلو ما تعلين إذا كعبان بان هجامين يا ما تعلين waxaan jecelan lahaa barxad inuu inta maayarka u tago telefoonkiisu hayay uu ogeeyay barxad inaanu runtii maayarku joogin oo u maqan yahay anuu runtii labada nin ba saaxiib baan lahayn ma kale ahanayo laakiin xaq baan ku adimayaa saaxiibkay barxad runtii lama jecelayn inuu maayarka kalmadaha u mariyo saxaafada waxaan ka jecelan lahaa inuu telefoonkiisu hayay la hadlo oo isugu u nasteexeyo barxadna intaas aan leeyahay maayarka magaalada Hargeysa waxaan leeyahay maayar indhihii caafimaad qaba way arkayaan waxa qabatay wadooyinka la arkayaa nadaafada la arkayaa Hargeysa cagaaran baa la arkayaa dadka runtii qeylinaya aan bixil dhabaanaha ahaadaan oo waliba ha u badnaadaan runtii dawladda iyo koox gaara waxay doonayaan waxa weeyaan laagahi musuqmaasuqa ayay doonayaan Hargeysadii xashiishka lahayd bay doonayaan diriinishadii qarmuunaa bay doonayaan waxay doonayaan Hargeysadii qashiqubka ahayd waxay doonayaan bloggyadii la habeeyay waxay doonayaan danahoodii gaarka ah runtii oo socon waayay waxay ka doonayaan waxa weeyaan uu laaluushkii iyo musuqmaasuqii caanka ku ahaa dawladda hoose marka dadkii runtii ku adeegsan jiray baa doonaya gaar ahaan xisbiga kulmiye oo maanta ay ku soo socoto doorasho ayaa waxay ahayd beeska koobaad ee ay ka duulaan dawladda hoose ee Hargeysa iyo dawladda hoose Barbara iyo dawladda hoose Gabiley marka lacagii faraha badnaa ee laaluushka ahaa ee dadka codka lagaga iibsanayay iyo dantii guud ee la musuqmaasuqayay si ay u helaan ayay doonayaan inay runtii Cabdikariin soon or later amba ha dhawaato amba ha dheeraato intaan doorasho la gaarin Cabdikariin meesha in la dhaafiyo la doonayaa ujeedada loo dhaafinayaana ma aha waa wadani ee laakiin si xisbiga kulmiye uu danihiisa shakhsiga ugu fushado oo uu kaambeyn uga galo oo uu lacagta musuqmaasuqiyo qarmuunka uu qaataan bay doonayaan Cabdikariin meesha inay dhaafiyaan annaguna haddaanu ka xisbiga mucaaradka wadani nahay runtii inta badan waanu xaq dhowraa maayarka waanu ilaalinaa xafiiskiisa ma tagno waxaanu jecelahay inuu keligii runtii uu dalka iyo dadkaba u shaqeeyo oo uu halka hawshiisa ka wato ayaan anagu runtii aad iyo aad ayaan u taageersanahay. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121